wararka naga soo gaaray magaalada Barbare ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay sheegeen shir ruux ay ku geeriyoodeen tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii laba baabuur oo nooc loo yaqaan Nohad iyo Fitisto ay isku dhaceen deegaanka Geedlo Kor oo u dhaxeeya magaalooyinka Barbare iyo degmada Sheikh iyadoo wariyaha naga soo warba magaalada Barbare uu sheegayo in baabuurka Nohad oo la socday dhalinyaro iyagu ka soo baxay magaalada Hargeysa ay dalxiis tagayeen buurta Sheikh waxaanay wararku intaas ku darayeen dhaawac iyo dhimashada shilkaasi ka dhashay loo soo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Barbara wixii ka soo kordhay shilkaasina waxa daawadayaal ku daawad doontaan wararkayga dambe ee soo socda